wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumeysiga iyo sidduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Jogdheer xilliba mubaarak yuusuf cilmi bidhi ayaa kormeer ballaaran ku tagay seeraha ay xukuumadda soomaaliland ka hirgelinayso banka aroori wasiiradu waxay midmidis ku dul istaagtay dhammaanba mashaariicda kala duwan ee ka socda seerahaasi iyo sidduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Jogdheer cabdi muuse jaamac cabdi hindi ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey seerahan iyo qaybaha uu ka kooban yahay u kooneeya marka laga soo yimaado sentarka xarunta maamulka ee seeraha halka ay ku dhammaado weye seeruhu marka si kale loo dhigo waa kala barhka labada dhinac ee bari iyo galbeed waddadaa dheer ee ka timaado seeraha xaruntiisa guud ee bilowga ah halkan ay ku dhammaato waa laatan dhinaca waxa ka xiga waa 5 kilomitir xaggaana waxa ka xiga waa 5 kilomitir waddadu sidaa dheerkana waa 20 sidaana waa 10 marka halkani waa sentarka qaybiya seeraha runtii shaawar yar baa helay waxaana ka baxda dhirta ugu qaalisan xildhiba mubaarak yuusuf cilmi bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada burco ayaa wasiiradda uga mahad celiyey socdaalka xogogaalo noqoshada ay ku marayso banka aroori waanu soo aragno horumarka dalku gaaray iyo gaaraan wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumeysiga waa mashruuc runtii aada iyo aada u ballaaran baan soo soconay si fiican baa loogu shaqeeyey laagilaamanaya dheeraada baa la geliyay halkan oo qaabkii loo xidhlaa waa asid dalku uu leeyahay runtii markaa wasiir ku-xigeenkuna runtii aada bay runtii uga goray inay soo aragto agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha kalluumeysiga oo qayb ka ahaa waftiga wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay waxaa noo farxada inaanu wax qaba daba oo wax taraya xoolaheennii xoolo dhaqatadii iyo hadday dhoofihiin iyo hadday dadmiyeen inay yihiin oo beertii oo in la daneeyo oo xoogga badan la saara ay tahay waayo beerta marka hore la saaraa fog waa halkii ka soo baxaya ayaa halkan ka muuqda waxaan aada ugu hambalyeynaynaa sidduwaha gobolka maamulka gobolka waxqabadkaa dhabta ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee somaliland marwe yurub aabib oo ugu dambeyntii ka hadashay halkaasi ayaa mas-uuliyiinta xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Jogdheer uga mahad celisay siday had iyo jeer ugu heelan yihiin shaqada ay u hayaan qaranka waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan tabac badan ka muuqdo wasaaradda iyo maamulkeeda halkan u jooga ee metel ayaaba ay dee had iyo jeer tabaca waa la kala badsadaa markay dadku ay shaqaynayaan amba dowladde maaragtay dadkeeda amba dadka shicibka amba dadka gobolku tabaca way kala badsadaan qof waliban wuxuu dalkiisa gashado hadduu bilaada kaabeelka waayo ilaahay baa ayaa ajar iyo xasanaad ku siinaya cabdi hindi run ahaantii aad iyo aad buu meeshan ugu howlgalay oo aad iyo aad u shaqeeyey layska rab taago ayay mudan tahay halkani waxaan aad iyo aad ilaahay baa mahadle u mahad celinayaa hay-adda s d f oo iyada laftigeedu halkan gelisay wax muuqda la odhan kara hay-addaasi waxay qabatay lama odhan kare ay tahay wax muuqda ayay qabatay intaasi kadib wasiiraddu waxay midmid u gashay dhammaanba qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay banka aroori cabdilaahi xudayfi ariel t v burco